بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر لواذا برنامج كارا اون كو ورسن انه مصطفى ابراهيم ان مارتين او كيمي دالك مريكا وحين قابكي وحين قيب كيهين برنامج سيدي تحالها ان بريهامبا ادي كسو بندقين ورسيدة قاركا اون لايه لانو وحو برنامج الكسر سابسن يهي وبرنامج كوتر عن مها مصوماسقا مسلمين تا مريكا فرق قودة حيا يشغالها اتشنبيقا ادالك سومالان كشغايستا kuraasida fiican ku fadhiya iyo shaqada wanaagsan haysta iyo shaqada aanta dalka ka taagan iyo tahriibka lagu caray arimaha Yurub farq intee ay u dhaxeeyaa waxa kulan ka hadli doona oo ku soo qaadan doona barnaamijkan hay'adaha ajnabiga mashruucyada loo soo dhiiba ma si cadaalad u maamulaan dadka ma soo gaarsiyaan halkay ku dambaysaa arintaas Mustafa ku soo dhawo Saab TV waad mahadsantay kaysa bal mar hore waxaan warbixin kooban naga siisaa oo soo koobaya arrimaha musuumaasqa hadalka dalalka afrikaanka ama Soomaalida waxa ragaadiyay horumarkeeda musuumaasqa kamida musuumaasqa muxuu ka dhashaa ama musuumaasqa horta maxaa lagu macnaa ama lagu fasiraa horta musuumaasqa kaysa ugu macna badan yahay laakiin sida ugu muhiimsan ee loo eegi karo musuumaasqa waxa weyn waxa markii laga kaxiyo dabiiciga sidii uu ahaan jiray ayaa inta badan waxa la dhahay wax ku dhacay corruption ama musuumaasqa musuumaasqa meelo badan uu galaa maaliyadu galaa wuxuu galaa beeraha wuxuu galaa bini'aadamnimada wuxuu galaa damiirka qofka wuxuu galaa shakhsiyadda qofka marka musuqmaasa kalmadaas horta waa kulmo aad iyo aad u badan laakiin markii qofka dabiicigiisa ama hanaankii loogu talagalay laga kaxiyo ayaa musuqmaasa dhacaa sidaad u sheegtay inta wadamada afrikaanka caado waxa loo leeyahay waa musuqmaasa Soomaaliyana adduunka waxa ka gashay waa number 1 xagga musuqmaasa maxaa keenay ama sabab musuqmaasa ma dhaliya sababta ugu weyn horta keenta waxa weeye markii accountability aan baahanay dawlad system haysa hanaan loo socdaa aan wadanka jirin inta badan waxa dhici karta musuqmaasaq waxa kala soo qayb weyn ka qaah markii loo magacaabo qof mas'uuliyad aanu qaadi karaynin amba xil aanu ka soo bixi karaynin ayaa waxa yana dhacda laba musuqmaasaq koow markii hore position-ka lama geeyin qofkii u qalmayay ee tacliinta aan baa aqoonta u lahaa laba qofkii loo dhiibi ma maamul karo mana gudan karo waajibkeedii taasa markaa waxa keenaysa inuu mucaamilaad kale qofkaasi jabada kala soo baxo oo iyaduna musuqmaasaq labaad ku ridi karta wasaaradda maxaa laga hortagi karaa ma lagu ciribtiri karaa waxaa laga hortagi karaa horta kayso siyaabo badan baa loo dhigay in laga hortagi karo laakiin ta ugu muhiimsan gundhigu ahaa waxa weeye waa horkaca ummadda ay markaa doonanayso iyo hanaanka ay ummaddu u socoto ka haddii marka hore la qeexo oo qofkii ku habboonaa la keeno meeshaas kaas ayaa goyn karaa amba taas ayaa goyn karta wixii loo oran jiray musuqmaasaqa marka kow waa horkaca qofka ummadda horkaca ayaa la dooranaya inuu isagu ahaado qof aqoon leh xirfad leh nicab musuqmaasaqa ogaana karo wixii ummadda ku samayn karo musuqmaasaqu kayso musuqmaasaqu waxa weeyaan bini aadamnimada laf dhabartiisa dhaqaale amba jiritaankiisa ayuu gooyaa marka waxa weeye horta muhiimka ugu weyn waxa le waa qofka ugu weyn ee mas-uuliyadda leh mar labaad qofkaas waa inuu qofkii aqoonta lahaa positionkii la raadsadaa ta kale jirta kayso musuqmaasaqa laga hortagi karo waxa weyan damiirka qofka iyo garaadka dambe ee kusii lafaaqan qofka guud ahaan waa inaad ogaato horta markaad ummad musuqmaasaqdo 200,000 markaad ka musaaqdo tusaale ahaan waxaad musuqmaasaqday beelo dhan agoon dhan caruur dhan mustaqbal dhan aayad dhan baad musuqmaasaqday waxaad musuqmaasaqday waxa weye waa tamaashiirtii caruurta iskuulka ku dhiganaysay kuraastii ay ku fadhiisanaysay markii musuqmaasaqa noocaasi dhaco kaysow waxaad kaloo musuqmaasaqday mustaqbalka ayaanba aayahaagii waayo ilmahaagii aad u musuqmaasaqday ilmo kale isaguna nabadgelyo iyo wanaag iyo xasilooni degaanka iyo dalka kuma noolaan karo waxaa dhacaysa laba dabaqadood markaa dabaqada dambe dambaska noqotay aayahaaga dambe laftigiisa ayay curyaaminaysaa tusaale aan ku siinaya halkan kaysoo arkay aad iyo aad iyo aad ii dareenkayga u kiciyay waxaad arkaysaa magaaladeenni o dhan waxaa laga dhisanaya guryo 200,000 300,000 jagooyinka waxay marayaan 60,000 amba 70,000 oo daro aniga adigu caruurtaynu dhaqnay mustaqbalka dambe jagana ma iibsan karaan gurina ma dhisan karaan marka mustaqbalkooda halkan kuma sugnaanayo marka aniga adiga waxaa nagu dhacaya kala go musuqmaasaq oo intayna caruurteena ay dalal qadaar tagiso si ay aayadanba u yeeshaan marka dhulkiina goyn kari maayaan dhisitaankiina samaysan kari maayaan imika waxaad arkaysaa daareheenni la weynaan la dhisay 190 way madhan yihiin laakiin maxay ku fadhiyaan $500,000 waxaase wixii la gelin lahaa tacliinta warshadaha marka musuqmaasaq wuxuu jabiyaa dhuuxa ummadda ayuu kaysoo dilaa waana arrin halisa marka guud ahaan waxaan oran karnaa waxa laga bixi karo waa cadaalad iyo sinaan loo helo bulshada dhexdeeda cadaalad iyo sinaan loo helo bulshada dhexdeeda iyo qof qualifier oo la keeno positionka ku haboon okay mustafa soomaalida ama soomaaliya
haday noqoto soomaalida ama dhulka soomaalida doogto waa laga sii xaajirayaa oo wax loo hayaamayaa dadka yurub badahay ku dhammaadeen yurub bay ku dhammaadeen dadka ajanabiga hanoo noqdo kenya yaman suuriya tukriya iyagoona waxay usoo haajirayaan soomaaliya usoo haajiray somalilan imikintii aad joogta wadaarkaysay hay-adaha samafalka xafiisyada waaweyn xafiisyada ganacsatada waxaa ka shaqeeya afrikaan badan suuriyantoodii arkaya qurxintan qalab nidaamka cusub lasoo koriyey shaqaalaha ugu badan ee jina ka shaqeeya ayaa ka badan kuwa kale faraga udhexeeya shaqaalaha jinaga shaqooyinka wada haysta iyo shaqalaanta haysata dhallinyarada waxbarata ama jaamacadaha ka baxday maxaan ku sifeenahay intii aan magaalada joogay kaysow indhaindhayn badan baan qaaday waxaan tusaale kaa siinaya horta rayislayaasha qura dhammaantood 170 waxaa la wareegay niman etoobiyaana nimankana waxaa horkacay ummad soomaaliyeed oo ka karanaysa meelahoodii dabeedna waxaa barabaxay nimankii degaan ahaan rayislayaasha timaha xiiri jiray reero dhan ayaa waxaan ka ganacsan jiray markaa reerihii horta barabax weyn ayaa lagu hayaa waxaan kaloo arkay meelo badan oo xitaa dadkii waiterska ahaa amba dee maqaxyahu adeegay ay imigadada ajaanib ah yihiin waana arkay arrintaas arrintaana su-aalo badan baan dadka weydiiyey waxna waa ka qabay waxaa kaloo lay sheegay imika wuxuu la oran jiray ilkaha amba dentistiga inay dad badan oo siiriyaana yimaadeen way la wareegeen arrintaasoo dhan arrintaasoo dhan waxaa kasii daran arrintii la oran jiray institutional memory waxaa laala wixii xusuus qor aynu lahayn waxaa loo wakiishay dad kenyatiya dadkeeni qualifiedka ahaa ee soomaalida ahaa la shaqaalaysiin maayo waxaa imikaan kasoo baxay intii aan kaa tegay meeting kale oo aan qolo kale lahaa dowladda u shaqaysa arrimaha ay isoo gudbinayan waxaa ka mid ah in ay halka yimaadeen dad kenyatina oo maalintii ku shaqeeya saacaddii $500 oo qabanaya xirfad qof u qalmo soomaaliya uu qaban karayay taana waxaa warkacaya wasiiradii oo iska dhisaya dadka ajaanibka ah iyagii oo laga siinaya lacagihii donationka amba somalia development fundkii lacaga badan laga siinayo markaa guud ahaan horta waxaa inagu kacay shaqaale aynaan u baahnayn ayaa waddankeena kasoo galay xaggii markii aan sii wareystay immigrationka cid joojinaysaana meesha ma jirto waxaa lay sheegay dhinaca ethiopia kaamamka inay dee nimankan kontrolladu waxoogaa inoo lacag ka qaatan qofka soo daayaan qofka siriyaanka xitaa fiisaba uma baahna waddankeena si toosa ayuu isaga yimaadaa cid la xisaabtantaana meesha ma jirto marka accountability-gii dowladdaa maqan xisaab xirkii baa maqan cashuurtii baa maqan immigrationkii baa maqan socdaalkii baa maqan marka howlahaasoo dhimi way jiraan waana arrin ku keeni karta mustaqbalyamanta xitaa waddankeenan aada iyo aada imika usoo galaysa oo dee waxyaaba badan loo baahnayn ka shaqeynaya marka adduunku waxa weeye skillka wixii aynan lahayn amba xirfadda wixii aynan lahayn in dad la keeno laakiin dadkeenu ay mas-uul ka noqdaan oo tababara dadkeena ayaa muhiim ahayd laakiin qofka isagoo soconaya ayuu toos kuusoo gelaya xirfadiina suuqu ka helaya marka arrintaas waa arrin ku keeni karta ama dayarteena iyo dadkeenaba shaqadari dambe oo kusoo korodha weya maxaa lagaga hortegi karaa tallaabadaasi waxaa lagaga hortegi karaa hay-ad kasta inay sideysa u shaqeyso laga bilaabo immigrationka waxay kaloo meesha jirta in la sameeyo quotation shaqaalaha in la priority-ga la siiyo dadka mudan ee waddanka imika annaga maraykanka waxa weyaan qofka ugu mudan waa qofka dee muwaadinka ah inuu horta shaqada helo priority number 2 waa qofkii markaa isagoo sharci lahaa magaranaysa isaguna ajaanibka marka adduunka wuxuu leeyahy dee xisaab xidh iyo wuxuu leeyahy mas-uulnimo iyo xilkasnimo marka imika systemkeenio dhame waa isdhexyaac waana arrin inagu keeni karta mustaqbalka waxun xagga safety-ga markaad ka egto xagga cuntada markaad ka egto xagga caruurta iyo haweenka markaad ka egto waxaa imika xitaa lay sheegay rayislayaashii dumarka ee ajaanibkii ayaa imika ugu badan wixii timaha ka shaqeynayay marka dee ayaan dhow kaysow xitaa kabatalayaashi waxay noqon doonaa dad ajaaniba iyo biyoolayaashi dadkii hawshaa haysteena ama ka ceesi jiray ama camal rishna way sii barabaxaya way sii barabaxaya waana arrin aada iyo aada wahalis in wax looga qabto u baahan okay mustafe hay-adaha samafalku waxay keenaan anjooyada ama hay-adaha samafalku caawimi ama deeqay keenaan ay kasoo qaadaan wadamada horumaray waxa iyagaa sida hadda jeer sanad kasta malaayiin dollar baa le intaasaa ku baxday soomaaliya intaasaa soomaaliyan ku baxday waxaasaan qaban mashaariicdaasaan qaban haddana ma muuqato dhinaca beeraha cagafyo la keenayo waddo la odhanayo waxa la dhisay buurahaas aqoon la kordhinayo ma jirto bal arrintaasi sidee loo sida u baxdo ama sida yurub kaga timaado iyada lafteeda musuqmaasuqa ma ku jiraa aada iyo aada waxaan beri ka shaqeeyey brograamo badan anigiyo loo abaabulaya lacag lagu caawiyo dowladaha soomaaliyeed waxaa la ururiyay lacag beri $2 billion oo dollar gaadhisa 99% lacagahaas may dhaafin dadka hay-adaha ee ka shaqaysta gaar ahaan administration wixii la oran jiray maamul iyagu markay lacagta ururiyaan xisaab xidhkeeda maamulkeeda waxaase horta inta badan ku baxdaa innaga dabeedna waxaa nagu dhacay dilaaliin kale oo kenya u badan iyo sawaaxili u badan
ayaa helay arrimaheeni oo iyaguna markaa maalgashi gaara ka samaystay. Marka inaga intayna soo gaadha waa intii u yarayd weeye, inaguna maynaan helin dee niman waxtar leh oo tayo leh oo la xisaabtamo dadkaas oo yidhahda dee lacag wixii nagu baxay wixii na soo gaadhay isma laha riboordada caynkaas bixiya. Waxaad ka eegaysaa programka la yihahda Somaliland Development Fund oo $100 million ahaa oo iminka musuq maasuq aada iyo aada u weyne uu ku dhacay oo ahayd arrimaha deegaanka iyo bulshada inuu wax weyn ka taro. Marka musuq maasuqa hay-aduhu way badan yihiin, xisaab xirkooduna wuu yar yahay. Wasiirada amba wasiir kasta ha noqoto, wasiirkii loogu talagalay inuu arrimahan wax ka qabtana inta badan maaha wasiir qualified wax ka qaban karaya. Marka waa dhibaato labada dhinacba kaysa naga haysata, waya u baahan in waxqabad degdega laga sameeyo. Waya iminka Mustafa, hay-ada badan samafalo ka shaqeeya Somaliland, waxaan arkaysaa goobo badan ama meelo badan aan wixii ku habboonaa la qaban, wax kale aan u baahnay in loo qabtay. Waxaa u baahnaa xarun caafimaad in laga dhiso deegaanka Samatulas, waxay ka dhisayaan dugsi waxbarasho. Dugsiga waxbarasho waxay leeyihiin iminka markay u fiisatay dowladu wafdu kormeerka maray tuulooyinka iyo dugsidaasaa u noqday in lagu dego ila ma lahaa guri marti ah. Marka arrimahaasoo dhalay sooyadu dhibteeda ma laha. Aad iyo aad ayay dhibteedu leedahay. Kaysa horta non-profit sector haddaad maqashaan ba hay-ad samafala, wax ay waddankeena weyn kusoo kordhin kartaa meesha ma jirto. Systemkeena waxa wax ka bedeli kara waa dadkeena iyo dalkeena iyo deegaankeena ummadda ku nool weyeen. Runtii dhaqaale darhayna ma hayso, dowladaheena dakhli badan baa soo gala, xirfadliinana ma hayso, dad badan baa inoo baxay oo wax soo bartay, dadka halkan degana dad badan oo ka caawiya jaamacadaha ka baxay xusuus badan haya oo taqurba aan ahayn ayaa meesha jira. Marka wax inaga dhimin horta meesha ma jirto, laakiin dhaqanka la caadaystay ayaa ah waxa weeyaan hay-aduhuna inta meel yar tagaan, afar qof loo soo ururiyo, sawir la iskaga qaado. Laakiin ma aha dee hay-ada infrastructure-ka amba systemka waddanka, wadooyinka, beeraha, siirka waddanka, waxqabadka deegaanka dabiiciga, hay-ada wax ka qaban karaya maaha. Iyagu waxa weeye waa temporary relief, waa inay meel yar faarfaaraan, dabadna hore ka dhaqaajiyeen inta programka dambe uu ka baxayo. Laakiin dal jacayl, deegaan jacayl, iyo dad jacayl iyo dan jacayl ayaa waxaa lagaga gudbi karaa, waxaana keeni karaa markayna hormuud saxa helo. Kaysa u dhibkayna haysta waxa weye hormuud saxa inaan helin dadka ina horkac ayaa dee not qualified, hadday noqoto xisbiyada iyo hadday noqoto ministerska ina horkac dhama dee not qualified. Intaynu arrintaa ka helaynana waxa weeyaan uma baahnin horumar ma samayno. Tusaalean ku siinaya berigii Vietnam wadanka la yihahdo iyo inaga isku dagaal baynagu dhacay. Vietnam aid amba donation amba caawimo may qaadan, waxay isku dayay inay waddankooda horumaraan iyagu ku sameeyaan iyagu adeegsanaya xooggooda, caqligooda iyo wacyaamahooda dabiiciga ah. Xitaa may helin in dadkii Vietnamka ay dhoofa inay lacag usoo diraan oo inagu sidan isu caawino isu caawiyeen, may helin taas. Laakiin maxay maanta gaadheen? Waxay gaadheen heer ay adduunka wax soo saarkoodii wax weyn kusoo kordhiyaan, noloshoodiina daryeelaan. Marka caawimada had iyo jeer ummadda way lugoysaa. Okay, su-aalaha ka duwan. Mustafa, dalka Maraykanka hore waxaad u sheegtay uga hadashay in dadka muslimiinta kala duwani ay ku soo badanayaan dhalashada mararka qaadana mustaqbalka 2050 marka la gaadhana laga yaabo inay majority yeeshaan. Arrintaas dad badan baa isweydiinaya. Waa dhab wey. Arrinta sharaxaad ka bixi. Orda kaysa saad u sheegtay waxa weeyaan istadiyo badan baa laga sameeyey amba waxaa laga sameeyey statistical badan qoomiyaduhu siday isu bedelaan hadday noqoto deegaanka, magaalooyinka iyo waddanka iyo gobolada intaba. 2050 waxaa la ogaaday dadka majoritiga horta waa dadka minoritiga, dadka kalaarada kaarka wata ayaa noqonaya dadka Maraykanka ugu tirada badan leh. Imiga dadka madowga oo kale waa 40 million, dadka Spanishka waa ilaa 60 million, Asiankuna waa ilaa dhowr iyo 30 million. Hadhowta marka laysu geeyey waxaasoo dhan iyagaa ka badanaya dadka caddaanka. Taa markii lasii eegay waxa la eegay muslimiinta Maraykanka iyo markii loo eegay Catholic-ga amba Presbyterian-ka amba Lutheran-ka amba Bahaas amba Jehovah's Witness, markii loo eegay quruumaha kale iyo non ethical kuwa aan diinta lahayna, waxa kale oo halkaa ka soo baxday diinta ugu caansan ee ugu xoogga badan inay noqonayso diinta muslimka dalka Maraykanka. Taa waxaa keenay dhowr arrimood baa keenay markii arrinta anigu aan dabagalay anigu aan qayb ka mid a qaatay. Kow, dadka diinta muslimka qaadanaya aada bay u socdaan oo number xawliya ayay ku socdaan, dadka diinaha kale kasii baxayaana number xawliya ayay ku socdaan, dadka ajaanibka imanaya Maraykankana waxa u badan dadka imanaya Asia iyo Africa. Markii waxaasu dhan laysu geeyey diinta number one noqonaysaa mustaqbalka Maraykanka waa diinta number one-ka ay waa muslimka wey, waa diinta islaamka wey.
sidoo arkay markaa dowladaha Mareykanka markaa loo arkay markii istiriga la sameeyay runtii aad iyo aad way soo dhaweynayaan isagu Mareykanka wax kasta wuxuu ka eegaa diin dhaqaale ayuu buu ka eegaa waxa doonto caabud laakiin isagu wuxuu ka eegaa security dhaqaale iyo horumar iyo in adduunka gaadho isagu siduu xisaabtamay wax weey maadaama ay muslimiinta sidan u kobcayso globalka adduunka geopoliticska weyna globalka dhaqaalihiisana waxay arkayaan Mareykanku waxa weeyaan inay muslimiintu noqonayso xoog marka wuxuu doonayaa inuu dadkan muslimiinta ee Mareykanka muslim american kale ado inay u horseedaan inay adduunka kala dhan dhaqaalihiisa gaarsiiyaan iyo horumarkiisa haday noqoto gawaadhidiisa iyo alaabtiisa marka waa fursad weyn oo qaali ah sida iyagu arkaan waana fursad guul u ah kaysa muslimiintu de waxa ku leedahay taariikh weyn dalka Mareykanka Keith Ellison oo Minnesota ka soo baxay waxa lagu dhaariyay kitaabka muslimka iyo la White House-ka 150 sanadood buu yaalay muslimiintu waxay imanaysay ilaa 300 sano ka hor iyagu isleefisa marka muslimiintu taariikh weyn ayay ku leeyihiin waddanka Mareykanka dadkii ugu dambeeyay muslimada qayb weyn iyaga laftooda ka qayb qaateen waxa ahaayeen Soomaalida oo runtii magaca muslimiinta ku qoray iyaguna astaan weyn oo iyagu waxay ahaayeen dadkii de la yimi iyagoo muslim dresskoodi wata ay ugu horreeyay xijaabkii wata dhaqankii wata ee muslima toosa ku adeegtay waxa noqotay dadka Soomaalida runtii aad iyo aadna way soo dhaweysay gobolka Minnesota wax weyn weyn haday noqoto dhaqaale wada noolaasho sinaan iyo cadaalad iyo horumar xagga sharciyada intaba iyo la dagaalanka argagixisada intaba aad iyo aad bay uga qayb qaadatay marka Soomaalidu maanta aad iyo aad iyo aad ayay u mudan tahay gaar ahaan muslimiinta dhaqaalahooduna wuu kobcay Mustafa maxaad ugu haysaa kitaabka waxaad tiri muslimka lagu dhaariyay ninka Keith Ellison markii uu noqday ninkii ugu horeeyay Minnesota ka soo saarnay oo xildhibaan uu ka noqday golaha deegaanka golaha baarlamaanka uu ka noqday markii Washington tagay waxa lagu dhaarnay waa kitaab muslim ha laakiin waxa loo soo saaray kitaab muslim Abraham Lincoln 1884 muddadaas uu isagu akhrisan jiray kaasa lagu dhaariyay marka marna White House ka yala marka muslimnimadu kama maqneyn marnaba dalka Mareykanka waana dad aad iyo aad u soo dhaweeya diinta muslimka horumar weyn ku og inta badan constitution ka ama xeerarka Mareykanka oo dhan waxa laga dheegtaa waxa weeyaan kitaabka muslimka badankood Mustafa muslimiinta dalka Mareykanka booliska ahaa ama jagada xukuumadda dowladnimo ama hay'adaha kala duwan halkee ugu sareysa gaaraan ama kamid ma jirta arrimaha muslimiinta ku jira haa horta waxa jira dhowr arrimood baa jira wixii la yiraahdo civic engagement amba magaranaysa ka qayb qaadashada xagga arrimaha bulshada muslimiintu way ku cusub tahay way ku cusub tahay background markii la eego Obama laftigiisa kama marnayn muslimnimo waa uu xukumi family muslimna ayidi waa muslim inkastoo waliba xan jirtay inuu ahaa family-giisa muslim marka horta muslimadu kama marnayn xaqii civic engagement-ka inkastoo wali kobcayso laakiin waxaad moodaa imika muslimiinta inay badatay number badan ay noqdeen marka ay soo saari karaan dad magaranaysa wasiirra ah dad soo saari karaan senators ah ama congress-ka marka waa arrin kobcaysa laakiin muslimiintu xaq ay heer ka gaadhay mareekanka marka aad eegto waa xaqa technology-ga amba gaar ahaan hadda aad tagto California dhinaca Silicon Valley soo saarida technology-ga xagga haday noqoto eBay, haday noqoto Google, haday noqoto Microsoft, haday noqoto sector-iskan deegaanka technology-ga iyo dhaqaalaha intaba xagga horta aad iyo aad weyn ayay uga qayb qaateen arrimaha waaweyn oo ka sameeyeen waxa kale oo muslimiintu ka qayb qaadatay xagga loo jiray education-ka haday noqoto professors, haday noqoto doctors waxyaabahaas oo ummada aad iyo aad bay horumar u gaarsiiyeen muslimiintu waxay kale oo ka qayb qaateen arrimaha bulshada iyo wada noolaanshaha iyo sinaanta iyo cadaaladda dhaqanka Mareykanku hadii jir wuxuu door bidaa wixii loo jiray dhaqan quruun kasta oo dhaqan wadata inta badan wuu soo dhaweeyaa waayo dhaqanka wax laga helaa qolo kasta wixii cunto wax laga helaa sida uu u barato sida uu u fakarto caafimaadkeedii wada noolaashayda ummada ayaa ku xiran marka dhiirigelin badan baa laga helaa dadka muslimiinta oo amba dhaqankooda mariyaha amba cuntadooda amba sida uu nool yihiin amba masaajidadooda marka muslimiintu waxa weeyaan waa influential amba waa dad wax ka bedela arrimaha Mareykanka oo dhan weeyaan ugu dambeyntii markii madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka dhawaan Trump uu loolaynayay cabsi badan buu ka qaaday muslimiinta iyo ajnabigu baqdin badan baa dhacday hadda kursiga ay ku fariistay saameyn muxuu ku yeeshay dadka muslimiinta ajnabiga horta saameynta uu ku yeeshay waa tii travel-ka amba socdaalka amba security-ga intaasna runtii marka la sheego wax aad u weyn oo ku soo kordhay ma jirto kow horta todobadan wadan ee lagu soo rogay in laga joojiyo imaatinkooda isagu ma ahayn ninkii bilaabay Obama ayuu ahaa waxa ku jira Libya, Syria, Somalia iyo Sudan iyo waddanka Iraq
iyo Yemen wadamo caan ka saheen laakiin isaga way ka horaysay waa wadamo tilmaana isagu kaliya wuxuu ku soo kordhiyay waxa ay temporary 90 days ama 90 casho in wadamada muslimka laga joojiyo soo galitaanka arinta marka waxa ka dagaalamay judge joogay Hawaii magaalada leedo Honolulu bardhowtaan waan tagay magaaladaas runtii waan la kulmay niman caynkaas oo arimaha ka shaqeeyay marka wax weyn horta runtii ku soo kordhay ma jirto laakiin wuxuu sameeyay inuu geliyo baqe dadkii Mareykanka ahaa oo magaalada tooso xaq jirnimo gaar ah taa laftigeedu wax ka bedelaysa Mareykanka laftigiisa wax weyn maaha waayo Mareykanku waa dal ku dhisan xeer iyo xuquuq bini'aadamnimo madaxweyne goyn karaana ma jiro waa wax ku aasan xuquuqda bini'aadamka amba First Amendments amba Second amba Third-ka hadalka qofka xurriyadda qofka diin inuu aaminsan yahay diin alla diintu doona ahaado ka bixi karo geli karo marka waa xuquuqo jira oo aan waxba ka bedeli karaynin waxna ka joojin karaynin waxa kaloo jirta tii socdaalka humanitarian wixii loo oran jiray isaga laftigiisa wuxuu wax ka taaban karayo ma aha marka inta badan waxa weeyaan baqa gaara oo ku tixgelinaya dadka isaga u codeeyay oo magaranaysa tixgelinaya laakiin wax allaal wuxuu ka qaban karayaa ma jirto intaas waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ah oo la yeelan Mustafa Ibrahim Al Mustafa Martin oo ka yimid dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Minnesota intaynu ku kulmayno barnaamijka mid la mid ah waxaan idinkii tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Mustafa Martin